بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلى ما هذا سكله ما هذا إلهي كسبكو وحن روا هل كان إنان كتشيديو بيان كهاد ليا ما كصعبسن ودهان حالة الدجاجنا ده إس إس خاتمه يجارهان وربحين كو بيسا dagaal kii shalay magaalada ka dhacay ee dhaxmaray ciidamada xaqoodeerka SSC iyo maleeshiyaadkii Musabbiix Cabdi. Intaan warbixinteeda gudagelin, waxaan jeclahay dad fara badan oo birmigeyda ah oo deegaanka u dhashay oo rag iyo dumarba leh baa ku waxyeeloobay duulaankii qaawanaa ee Muuse iyo rajiimku ay ku soo qaadeen deegaanada SSC. وحان هالكن تعسى ودريا دمان هلذي ضد كوا حي اللوبي دولان كاس وساق هذه مصبيحة كل انتي دجال كبار كه وكله ارتقي ضد كبنام بحياة شاها أما كل انتي دقين تيس دبتشو جاهد مدد زيادة برادة موسى كودي مجال الأسعانات وحان لاي هاي انت كل ما تلاه هون حارستو انت كل هوا عن تلاه سبحانه وتعالى بوجر ديو أنتي وكبرك كعذينا يجوا بيت قبائل هاي سبحانه وتعالى كسر عليه قريه هذي وآمنة. شلته واحد عيد قال تقال كسوح كدا عي مجال على صعانات وحنا كف ذي دول دان مسافة بقول كيلومتر تقال كاس مسافة أنت اللي كدا عي سببتي سوح لها مصبيح عبدي وأيو مصبيح عبدي مدو تسديد بلاد أحب الدجال كوه ذي الدقين مجال الله سبحانه ذي هريري هذا مدو أنت على موسى وحوان وانا ودي ذي هدي لي اللي حبده تشوشي والصوماليا دولة هدرس كا بيش عالم كا يوحى قال كا الصومالي بس كذين موسى بيح عبد ودي ذي إنه دولة كا قانون يتعديه ذا وتشوشيو تعديه ذا موسى وسيد إذا بشو جاء ذي وحكرنا شيء إن دخل الدجال كاهي ay go'aansadeen inay tacdiida Muuse iyo gacmahooda ku joojiyaan. Sida daraadeed shalay dagaal baa ka dhacay saldhigii uu ka deganaa deegaanka kan ee Goojacade. Dagaalkaas waxaa qaaday ciidamada xaqoodeerka SSC iyo Hiil Harti. Dagaalkaasi waxa uu bilaabmay 4 habeenimo taariikhdu markii ahayd 25 Agoost. Wuxuu soo afjarmay 8 subaxnimo. dagaalkaasi wuxuu soconayay 5-7-8 saacadood buu soconayay. 4 saacadood dagaalkaasi waxa uu sababay jab weyn oo soo gaaray maleeshiyadii Musabbiixii oo ku soo ururiyay qaabka beelaysan ee ku sugnaa agagaarka Goojacade. Maleeshiyadaas waxa soo gaaray jab weyn oo runtii la oran karaayo wuxuu noqon doonaa jab taariikhi ah oo aan hore uga dhicin geyiga Soomaaliyeed. Ciidan 2-3 sano la ururinayay, la tababarayay, oo lagu barbaarinayay nacaybka iyo gumaadka dadka deegaanka kan baa meesha ku sugnaa. Dadkan dulqaad fara badan ay sameeyeen kadib waxay go'aansadeen in ay joojiyaan, gacmahooda ku joojiyaan Muuse. Caqliga iyo garashadu waa ka maqan tahay. waxa uu garanayaana waxay ahayd inuu wax dilo oo wax burburiyo. Sidaa daraaddeed luqaddii uu yaqaanay baa dadkan go'aansadeen inay kula hadlaan, iyadiibuna fahmay markii ugu dambeysay. Luqaddaasi waxa weeyaan in Muuse la tuso in burburka laga jawaabi karayo, in dilka laga jawaabi karayo, in gumaadka laga jawaabi karayo. Laakiin burburka iyo dilka iyo gumaadka anagu maanu geysan dad shacab ah oo aanu darisinahay ama si kale aan dhibaato ugu geysanay. Waxaan la dagaalanay maleeshiyaadkii uu ku sheegay milatariga ee ugala baxay ciidamada qaranka baan dagaalka kaga hortagnay aan, ilaahayna waa naga guulay. Natiijada dagaalka ka dhalatay waxay noqotay in Muuse lagala wareego saldhigeedii ku yaalay dhammaan gobolka Sool, laga soo bilaabo Maraaga ilaa iyo degmada Guumeys la yidhaahdo. Saldhigeedaas waxaa lagula wareegay wax ka yar 6 saacadood baa lagula wareegay dhammaantood. Muuse iyo ciidamadiisina waxaa ku dhacay jab iyo naasabeel ay ka sheekayn doonaan jiilasha dambe ee deegaanada SSC
iyo kuwa gobolada waqooyiga Soomaaliya intaba ma ahayn waxaanu dooranay ma ahayn waxaas inay dhacaan waxaanu jecelahay waxay saahayd waxaanu ku khasbanaanay inaanu fallo si aan u joojino tacadiga Muuse oo dadkay u geysanayo dagaalkaas ciidamada SSC ee xaqoodirka ay wax ka soo hoyeen guulo waaweyn oo la taaban karayo way ugu horeeyso in laga sifeeyay deegaanadii oo dhan maleeshiyadkii Muuse Biixi sidoo kale Muuse Biixi waxa lagu sameeyay wax lagu yeer karayo dabka dhigis ama hubka dhigis ciidankiisi uu meesha ku soo uriyay dhammaanba hubkii ay siteen cusla waa laga reebay waxna waa la gubay waxna waa laga qabtay marka magac kale oo aan ugu yeero ma garanayo waxaan ku sameeynay Muuse ciidankiisi ama meesha kaga dhacay dabka dhigis bay ahaayeen waxaan isleeyahay qofka noocaas oo kale ah ama ciidanka ka amar qaadanaya Muuse Biixi caqligiisa ku shaqeynaya in dabka dhigis lagu sameeyo ay waxay ahayd maslaxad u soo hoyatay mandaqada waqooyiga Soomaaliya iyo geeska Afrikaba waayo qofka haddii aan caqligiisu qabanayn shuruucda caalamkan aan u hoggaansamaynin dhibaatadiisu cid kasta waa u dambeyn doonta haddii ilaahay ka dhigo maanta wuxuu ku bilaabay shacabka SSC laakiin waxaa suuragal ahayd inuu meelo kale dhibaatada ka geysto marka waxaan is leeyahay shacabka SSC waxay sameeyeen dan guud bay ka shaqeeyeen ninka daalimka ah kirigitaliska ah dadka inay ka qabtaan oo maleeshiyaadkiisi ay ka dhigaan kuwa sacaboolaya waxay ahayd maslaxad guud bay ahayd waa ku mahadsan yihiin ciidamada xaqoodirka SSC arrinka ay sameeyeen wax shakiyo kuma jiro Muuse inuu weli u hamuun qabo dagaal oo uu doonayo inuu dhibaato kale sii geysto laakiin gacmihii uu maanta ku geysan lahaa dhibaatadu waa go'an yihiin Muuse Biixi mana u suurtagal aha inuu si yar dhibaato u geysto hadii Ilaahay kale insha Allah tacala haddii Muuse uu isku dayo inuu dhibaato geystana kuwii shalay dabka dhigista ku sameeyay waa u diyaar waana sugayaa insha Allah tacala hadii Ilaahay ka dhigo waana soo dhaweynayaa Muuse tacadigiisa haddii marka la soo laabto inaan ka horjoogsan insha Allah tacala hadii Ilaahay raado waxa kale oo meesha ka dhacday dagaalkaas in lagu qabtay maxaabiis aad u fara badan oo aan tiradooda la soo koobi karaynin maxaabiistaasi waxay isugu jiraan kuwa iyagoo dhaawac la qabtay iyo kuwa iyagoo bad qaban waxba gaarin la qabtay maxaabiista la qabtay ee dhaawac ahi waxa weeyaan 24 maxbuus weeyaan waxaan hadda lagu dabiibayaa oo lagu daryeelayaa dhaawacyadooda isbitaalada kala duwan ee magaalada Lascaanood waxaa kaloo Muuse laga qabtay 218 maxbuus oo bad qaba oo aan waxba qabin maxaabiistan waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Lascaanood maxaabiistaas horena waa sheegnay haddana waa ku celinaynaa waxaan u dhaqmi doonaa si binaadmin ay ku jirto oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan maxaabiista caalamiga ah waxaan u dhaqmi doonaa si waafaqsan qiyamka iyo sharafta iyo habdhaqanka dadkan ay iska leeyihiin ay caado u leeyihiin baan u dhaqmi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo maxaabiistaas waxaa ku jira saraakiil waaweyn oo aan u aqoonsanahay inay ahaayeen dambiyeelayaal dagaal waxay noogu eedaysan yihiin in ay dambiyadii ka dhacay deegaankan iyagoo mas-uul ka ahaayeen gacantaan ku haynaa waa soo qabanay haddii Ilaahay yidhaahdo waan raggii ugu sarreeyay ciidamadii maleeshiyaadka ah meesha joogay markii la soo qabtay cadhadii aan u qabnay iyo dhibaatooyinka dadkay u geysteen kulamaan aan dhicin waa isxakamaynay sidaa daraadeedna waa badbaadinay waxaana ku siinay hay'adihii u xil saaraa maxaabiista inay daryeelaan iyagaana gacanta ku haya maxaabiistaas guud ahaan insha Allah tacala diyaala ka dhigo waxa weeyaan dad Soomaalida la soo khalday oo dhibaato fara badan iyagu geystay laakiin aan ballan qaadanay anagu inaan wax dhibaato ah loo geysan ee la waafajin doono sida shuruucda caalamka u taalay ay qabtaa ama waafaqsan tahay waxaan jecelahay insha Allah tacala diyaala ka dhigo inaan ka mahadnaqo dhowr qodob waxaan u mahadnaqayaa mahadda koowaad Ilaahay mahadda labaad waxaan u celinayaa xukuumadda ama dowladda Puntland iyo shacabkeeda dowladda Puntland waxaan uga mahadnaqayaa isgarabtaagii ay shacabka isgarab taagtay markay soo barakaceen ee deegaanadeeda soo galeen aad baan uga mahadnaqaynaa waana ku amaanin hadii Ilaahay kale insha Allah tacala waxaan kale uga mahadnaqaynaa shacabka Puntland isgarabtaagii dhinac walba lahaa ee gees walba taabanayay ee ay ka geysteen halgankan barakacayaashii iyo dadkii soo qaxay ee deegaanadooda gaaray oo uga mahadnaqanayagan hadii Ilaahay kale waxaan leenahay
magaciin ha jiro insha Allah taala diilaha ka dhigo waxaan kala mahadnaqay ku xusaya dawladda federaalka ee hoggaaminayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaar xamse abdi barre dawladda federaalka waxaan uga mahadnaqayna gargaarkii isdaba jooga ah ee la soo gaadhay barakacayaashii ee ka kacay ka barakacay laascaanood waxaan kala uga mahadnaqayna dhaawacyadii xamar ay geysay ee ay damaanad qaaday ama kafaala qaaday daweyntooda waxaan kala uga mahadnaqayna dawladda federaalka ah een riixitaankii ay riixday ama ay waafaqday qaraaradkii ka soo baxay ee golaha amaanka jamciyadda qurmaha ka dhaxaysa ee lagu cadeeyay Muuse Biixi inuu geysanayo tacadiyo isla mar ahaantaana loogu sheegay inuu joojiyo inahaas iyana kala fara badanba dawladda federaalka ku amaanayna hadii la ka dhigo waan uga mahadnaqaynaa hadii la yiraahdo beesha caalamka waxaan uga mahadnaqaynaa dadaalada isdaba jooga ah ee ay u galeen sidii colaadan iyo xabadan loo joojin lahaa inkastoo dadaaladaas oo dhan ay ka joogsadeen ama ka xanimeen ama ay madaxa ku dhufteen diidmadii iyo madax adaygii Muuse Biixi Cabdi waxaan kale u mahadnaqayaa dawladda Itoobiya oo iyaduna qayb lixaadle ka geysatay sidii mandaqada tan nabad loogu soo dabaali lahaa isla markaana loo joojin lahaa colaadda Muuse uu huurinayo iyaduna waxay dhaaf weyday vetoogii ama diidmadii Muuse Biixi Cabdi cid kasta oo isku dayday in ay nabad ka hesho Muuse ma soo dhaweynin dawladda federaalka waxay soo dirtay odayaal dhaqan intaasoo bilood bay fadhiyeen Hargeysa Muuse waa qaabili waayey markii ugu dambeysayna waa ka diiday qorshihii nabadeynta ay wadeen marka Muuse wuxuu ahaa mar hore iyo mar dambeba dad nin ku dheeraad ah mandaqada iyo deegaanka in la qabtana ay waajib tahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waa noo fudeeyay waa qabannay waana iska saarayaan wixii uu ka diiday beesha caalamkana annaga ku khasabnay oo ka saaray deegaankayaga nabad baan lagu joogay deegaankayaga maanta waxaan rabaa insha Allah ta'ala diilaha ka dhigo inaan halkan ka sheego dhibaato weyn baa ka dhacday deegaanka kan dhibaatadaasi waxay isugu jirtaa dhibaatooyin soo socday 15 sanadood iyo kuwo bilaabay 9 bilood ka hor 15 sano ka hor Muuse Biixi Maleeshiyaadka Soomaaliland waxay duulaan qaawan ku soo qaadeen deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn isla markaana qaybo ka mid ah waxay kula wareegeen awood ciidan bay kula wareegeen iyagoo aan haysan haba yaraatay ogolaashaha dadka deegaanka ah ama rabitaankooda aan ku joogin ciidamadaas meesha lagu soo ururiyay ee maleeshiyaadkaasi waxay ka geysteen deegaanada ay joogeen tacadiyo fara badan caburin dil dhac isdaba joog ah taasoo dadkii deegaanka ku abuurtay ama gelisay xaalad hubanti la'aan ah noloshooda iyo amnigoodaba waxay sababtay dad fara badan oo waxgarad ah aqoonyahan ah inay isaga haajiraan ama ay ka tagaan deegaanadii ay u dhasheen iyagoo door biday inay meel kale ku noolaadaan sababtuna waxay ahayd tacadiyadii ay maleeshiyaadka Muuse Biixi ka geysanayeen waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof oo madaxa loo soo duubtay ammaankii ay lahaayeen waa sugeynaana waxba waa kaga qaban kari waayeen waxa caddaatay Muuse Biixi inuu yahay iyo maleeshiyaadkiisu kuwa dilalka geysanayay sidaa daraadeed Muuse Biixi waxa uu qirtay in uu garanayo 24 qof oo lagu dilay laascaan cidii dishay maalinta uu miidiyaha ka sheegayo inuu inta qiran yahay ka hor Muuse lagama maqal qofka cidaas aad dishay eheladii umuu sheegin shacabkii deegaanka umuu sheegin waxgaradkii umuu sheegin wuu qarinayay Muuse intii hore oo dhan Muuse hadduu 24 ka cidii dishay qirtay anaguna waxaan u cadeynaynaa in inta kale iyo 24 kaba isagu uu dilay waayo haddii aanu isagu ku lug lahayn maalintii dilku dhacay buu sheegi lahaa oo oran lahaa marxuumkaas waxaa dilay cidda iyo cidda talaab aan laga qaadaya may dhicin taas waxa ku tusinaysaa in Muuse iyo maleeshiyaadkiisu mar hore mar dambeba ay qayb ka ahaayeen dilalkii qorsheysnaa ee laascaanood ka dhici jiray tacadiyada Muuse oo deegaanka maleeshiyaadka Soomaaliland deegaanka geysteen waxaa ka mid ah markii dadku ay wadkeysan kari waayeen dhibaatada lagu hayay waxaa bilaabmay kacdoon shacab oo la magacbaxay kacdoonkii buluugga ahaa Muuse dadkaas doonaya inay dareenkooda cabbiraan wuxuu kala hortegay rasaas nool nool buu kala hortegay isagoo aanu aabba yeelaynin qof weyn iyo qof yar erhoole iyo caruur rag iyo dumar isagoo aanu aabba yeelin xasuuq baan buu geystay dadkiina dhibaato aan la ka soo waqsan karin ama aan la ilaawi doonin buu geystay Muuse Biixi kacdoonka buluugga ahi wuxuu dhalay in dadka deegaanku ay isu yimaadaan oo fadhiistaan oo ay shiraan Muuse markii shirku dhamaaday ee go'aamada lagu dhawaaqi lahaa buu habeen bar madow weerar ku soo qaaday 6 Febraayo magaaladii iyo waxgaradkii joogay iyo garaadadii iyo salaadiintii joogay
موسى دجال كاس وحقوقي سوها إنه كسر الله أو من كسر قبته ده كشركة كغيب قال اسمه ده وهو ريان إلهي فضل جي صدق الشعب كاهي موسى وياي دقت يسوي سك الدفاعين وحالها كبل عمي دجال كا إن أدركتين أما أذكر هيسان مدد استيد برودة كسر عين مجال راس عين واحد جدا إن دجال كاس دجال نوعية بوها دجال كاس سوها دجال نعكس سر عينية أو موسى ويري هاي أو موسى نودي ديدي أو موسى هذا الكيد ديدي أو موسى وح وأنا جا أوكستا كرهت قطعي وحوج يستي دقين وحوج يستي بركعين وحوج يستي دل أن لو أبيلين أو هل دور كي دجانك أنت سوقف وكمدة وكود لي يوجوش هذا شيفا معنا ما سمعي رسم موسى أنت وقف دلو سو كتعسية حدنا وادو ذا أجيدين أبو أن شامع كذي أو أبو أن وين الصوماليات مصبيحي ملاشيات كسا مدفع كود لي isamar aan taana muuse wuxuu yiri iyo maleeshiyadkiisu waanu ka waanu ku xunahay dilka loo geystay ee isagoo meel kale u saarinay dilka in la geystay jaamac keediye cilmi abwaan jaamac keediye cilmi waxa dilay waan cadeynteeda hayna maleeshiyadka muuse biixi abdi maalintii uu dhintay abwaan jaamac keediye waxaanu balan qaadnay in gacantii abwaan jaamac keediye dishay iyo dadkii ka horeeyay aanu jari doono maragmadoon weeye gacanta shalay waa jarnay فضلنا الله بإسكال سبحانه وتعالى لباتوين كي مصبح كي استيلاس عانود إيه ديغانة دي SSC وحي أهايين لباتوين أنجي يسو ماليه هور أغادعين مغالا لو دوقيني سديد بلوت سيچوك تالو دوقيني مدافع لرعي هوب كنوعي سكال دون لو أديك سني شعب كيدي لبركعي إسمال هانتان لو دي دينيو كسوان نغضان قريوهو دي يا مغالا دو دي waxay arimahaasi ahaayeen arimo runtii ugu ku ah taariikhda geyiga Soomaaliyeed hadda ka hor waxaan sheegay in Soomaaliya intay isdilaysay ee dagaalada suuqa ay ka jireen aanay ka dhicin waxa magaalada Lascaan ka dhacay oo kale waayo ma jirto magaalo Soomaaliyeed marka laga yimaado dagaalkii ka bilaabmay magaalada Muqdisho 1990kii marka laga yimaado magaalo Soomaaliyeed oo 7 bilood madfac la dhacay oo la duqeynay si joogta oo ugu yaraan 300 ilaa 350 qof laga barakiciyay geey Soomaaliyeed kamay dhicin isla maalinta waxaan sheegay anigu in dhibaatooyinka loo geystay dadkayagu ay ahayd waxaan hore loo arag maanta waxaan sheegay inaan ka jawaabi doono oo aan kaga jawaabi doono waxaan hore loo maqal Soomaalidu waxa tahay ninkii waxaan la arag lama arag kugu fala taa maqal baa lagu dhigaa waxaan ballan qaadnay in jawaabteedu ay noqon doonto mid aan hore loo maqlin waxaan ku faraxsanahay waan aad iyo aad ugu kalsoonahay in jawaabteedu ay noqotay waxaan hore loo arag waan hore loo maqal hore loo maqal in gaadi dagaal oo 150 gaari iyo gaadi dagaal in hal gob lagu qabsado hore ogomay dhicinkayga Soomaaliyeed in maxabiis Soomaaliyeed oo tirada ka dhaw 250 maxbuus loo kala qabsaday hore ogomay dhicin in 2 saacadood iyo waxaan dhaamin lagaga sifeeyo maleeshiyadkii 15 sano joogay deegaanka masafad leeg 100 km waxa soo dhameeyay waxa weeyaan tamanigi ama wixii aan si rajeyay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala noo xaqiijiyay walaa maqashi aan si sheegay muuse tii iyo mid midaas uga saaday Ilaahay kariin insha Allah ta'ala dhibaatada inta leeg deegaanka ay soo gaadhay wuxuu u baahan yahay oo qof kasta uu dareemi karaya in loo fidiyo gargaar degdeg ah gargaarka degdeg ah in la soo gaado dadkii barakacay oo banaanada jiifa waxaan codsiga gargaarka waxaan u direynaa dawladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo madaxdeeda hoggaaminaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan kala baaqaa u direynaa beesha caalamka iyo dawladda deeqda bixiya in dadka ay la soo gaareen gargaar degdeg ah waana mas'uuliyad cid kasta meesheeda ku haysata ama ku saaran way hadii la hayo insha Allah ta'ala waxaan kala ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dawladda federaalka Soomaaliyeedba in la soo ba in la soo diro kooxo baara dambiyadii dagaal ee Muuse ka geystay deegaanada Tansool Sanaag iyo Cayn waxaan kala ugu baaqaynaa inay soo diraan dawladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga ah dad ku takhasusay oo khubara ah walxaha qarxa iyo sidii loo suulin lahaa
وايو قابيه دجال كي مقالة جودي هذا وحياة الله إن وحياة بقرحة يجمعيو جنتال أن ولي قرحين وحل كست سبب كريا دبعت سو قرده الشعب كه دتك الشعب كه مقالة كبر كعي وحنو باقيا كنا يتشوجان وينكو صار نقل مقالة إنت لقيت سفينة يو وحياة بها سنقول شو خطرت جيرني هدي الله كريم إن شاء الله تعالى sidoo kale waxaan dawladda federaalka ee beesha caalamka ka codsaynaa inay gacan ka geystaan dib u dhiska magaalada Lascaanood taas oo soo gaaray burbur xoog leh oo saameyn ku yeelan doona nolosha dadka magaalada ku nool waxa la duqay hospitalkii guud waxa la duqay hospitaladii gaarka loo lahaa waxa la duqay masaajidadii waxa la duqay iskuuladii waxa la duqay goobihii dadka noloshooda kaabeeyay oo dhan baa la duqay sidaa daraadeed waxaan mar kale ku celinayaa beesha caalamka ee dawladda federaalka ee ina ka qayb qaataan dib u dhiska burburka soo gaaray magaalada Lascaanood. Qodobka ugu dambeeyay aan xusay waxa weeyaan khutbadii Muuse Biixi uu maanta jeediyay. Waxaan halka cadeynay anagu hadaan nahay maamulka SSC Khaatum iyo shacabka iyaguba uma socono dhul iyo deegaan aanan lahayn. Dhul iyo deegaan aanan lahayn uma socono kuma xad gudbayno cid kale. Waxaan soo xaqiijinaynaa in aanu sugno amniga iyo xasiloonida dhulka aanu gacanta ku hayno hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah ta'ala sidaa daraadeed Muuse Biixi waxaan u sheegayaa maanta wixii ka dambeeya isku day kasta oo Muuse ku damacsan yahay inuu ku dhibaateeyo dadka darafyada deegaankayaga degan in aanu kaga jawaabi doono sida ugu adag ama sida ugu haboon ee aanu ku qaban karno dhibaatada uu geysanayo qodobka u dambeeya ee bayaankayga waxaan xusayaa ama aan ku soo qaadanayaa khudbadii Muuse Biixi uu jeediyay maanta. Khudbadaas waxay ahayd khudbad aad iyo aad u fool xun oo aad dareemayso Muuse inaan weli caqligii u soo noqon. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba annagu uma soconno dhul aan dhulkayaga ahayn. Shalayto ciidamadoodu waxay awood u lahaayeen in ay galaan goobo fara badan oo gudaha u ah deegaanada ka baxsan dhulkayaga. Shalayto waxaan awood u lahayn inaan dhibaatooyinkeena loo geystay aanu ka geysano deegaanadii ciidamadu ay gaareen ama ay dul tageen. Waanu xakameynay ciidankayaga, waa ku guuleysanay. Haddaba Muuse wuxuu ku baaqayay inuu soo celiyo dagaal dambe oo uu nagu soo qaado. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqanaa inay markhaati ka ahaadaan Muuse inuu soo wado duulaan hor leh oo uu doonayo in dhiig hor leh oo Soomaalida ku daato. Annagu ma jeclaysanano mana soo dhaweynano dhiig isku daato oo Soomaaliyeed weel Soomaalida isku dhinta ma soo dhaweynayno wixii shalay dhacay mas'uuliyadana Muuse iska leh. Haddeertana waxaan ugu baaqanaa inuu ka waantoobo colaadda uu huranayo. Wabillaahi tawfiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.